gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ahna ku simaha gudoomiye gobolka Togdheer oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanada kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay deegaamaysu cusub oo la sheegay inuu ka bilaabmay deegaanka Dindiinta kuwaas oo muran dhex geliyay laba beelood oo dega halkaasii gudoomiyaha ayaa arintaasi ka hadlay waxaan ku jawaabay sida tan way jirtaa runtii in dadku bariyahan ay xagga deegaameen cusub ay u jeensadeen laakiin dawladdu ay ka soo saartay sharci in talaabo sharciga waafaqsan laga qaaday cidii deegaameen cusub samaysa hawshaana waanu ku jirnaa biidinillaahil kariim arrinkan diidinta iyada xalkeeda iminka insha allahu tacaala meel fiican buu marayaa waqooyiga burco meeshaad ka dhawaajisay waqooyiga burco ah iyada meel fiican bay maraysaa ciddii eedaysanayaasha ahaydna waanu soo xidhnay tallaabadii labaad oo maxay ahayteen ee looga gudbi lah ayaa insha allahu tacaala noo dhiman si fiican bay socotaa tirada u xiranay waa tiro badan runtii oo ilaa 12 qof ah ayaa u xiran runtii annagu meesha waan tagnay wax hubayada wax qorya oo meel sitaa ama ciidan meel isku jira runtii maana arag laakiin warbixinta sidii marka hore nalagu siiyey in la ysku horfadhiyo beelo isku horfadhiyaan ayaa naloo sheegay laakiin markii dambe aanu tagnay runtii de wax ishayadu ay qabanaysay ama aanu aragnay oo ciidan meel fadhiya ama da shacaba oo qoriya sitaa runtii de maanaan arag arrinkii gacanta aanu ku haynaa ciddii dambiilayaasha maxay ahayteenay dowladdu ay u aqoonsateena way xiran yihiin xalkii labaadna insha allahu tacaala biidnillahi alkariim waqtigan soo socda ee dhow ayaa la gelaya. Waa Maxamed Sultaan Telefishin Kariyaal Burco. shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaarinaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega e-dahab